labadi horan 2017 ee doorasho markii la doortay hadii hadda doorashada ay sii dheeraato ma iska tagayaan madanka marka ma aamiso ma qabsada la leeyahay mise amerikaan hoo adiga anaga waa waxba qabsan weynayn ma arta maxamiyadna gali baan leenahay muddadan 40 cisha waa lagu qaban karaa selection election ma meesha waa xulitaan yani hebel hebel baa iska soo xulaya laakiin hadda waxaan ka hadlayno waa doorasho waay marka arintu waa doorasho laakiin professor meesha leedahay selection waay cadays maxaa u jeeda siday xulasho ku tahay ilaan doorasho la galay erga la soo xulaya santuuqa meesha yaala waa la codeynaya maxaa ku tiri waa doorasho waa xulasho tahay aan oo noqon doona technical ahaan farsama ahaan waa la qaban karaa madaxweynihii baarlamaanka muxuu kaga duwan yahay xukuumadda ilaa iyaga saddex labadooda iyaga dhalay waxay kaga duwan tahay madaxweynaha waxa la yiri 4 sano golaha shacabkana waxa la yiri 4 sano labadooda muddo loo qabtay xukuumadda waxa la yiri waxay la wareegaysaa xilgaarsiin aadaysa 103 dastuurka ayaga aaday idinka waxaa tiraadan madaxweynaha waqtigiisa dhamaaday baarlamaanka waqtigiisa dhamaaday iyo xukuumadda xilgaarsiinta meeshaan hal dowlad oo hal bari ah oo hal jismi ah qof naceeb iyo qofka xumayn iyo hebel baan nacay iyo hebel meeshuu ku daahay iyo ka tag meesha dowladnimada way wax laga hadlayo waxyaabaha hadda la leeyahay isbeddel way ku keeni karaan doorashada ama caqabadku wuxuu ahaa habka loo soo xulayay ergada oo hadda la leeyahay in odayaashii rasmiga ahaa 135 in iyagu ay hadda soo xulayaan ergadii in dadka magacyadooda la xuso odayaasha sidoo kale ayaa qayb ka ahayd hadda marka lasoo bandhigay maamul goboleedyada liiska ay soo bandhigay way ku jireen arrintaas ma sidhi kartaa marka way fududeyn kartaa nidaamkii doorashada oo muddo badan soo jiitamay caqabad ku ahaa in doorashada golaha shacabka ay si degdeg soo dhamaato mahadsan qays shacabka soomaaliyeed dhammaan salaamaya ilaahay waxaan uga baryaa xildhibaanada ugu wanaagsan iyo musharixiinta ugu wanaagsan in ilaahay u xulo su-aasha jawaabteedu oo uu badanaa ka jawaabay xildhibaanku sinaariyada u dhexeysa ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu haddaynan saameynin khilaafka u dhexeeyo madaxda sare haddaysan saameynin waqtigan muddadan 40 cisha waa lagu qaban karaa selection election maaha meesha waa xulitaan yani hebel hebel baa iska soo xulaya laakiin hadda waxaan ka hadlayno waa doorasho waay marka arintu waa doorasho laakiin professor meesha leedahay selection waay cadays maxaa u jeeda siday xulasho ku tahay ilaan doorasho la galay erga la soo xulaya santuuqa meesha yaala waa la codeynayaa maxaa ku tiri waa doorasho waa xulasho technical ahaan farsama ahaan waa la qaban karaa hanaanka haddii ay ku heshiiyaan iyo ra-iisul wasaaraha iyo maamul goboleedyada laftooda aan wada soconin waa la qaban karaa tan aad sheegaysid ma doorasho dabcan shacabkaasoo wada dooranaya kan indirect xataa toos uma ahan intaasoo jeer baa hadaan kugu noqdo hadaan ku saxo xaliime yare markii la joogay dhuusamareeb waxay tiri anagu 9 bilood technical ahaan waan ku qaban karaa laakiin policy ahaan technical ahaan waxay ka wadaa in biometrigii lasoo gado baalkii faraha dadka laga sawiro waa sidii unbaa taagan siduu hadda xildhibaan ku sheegayay yacni wax iska bedelay ma jiro tii hore tii unbaa lagu soo noqday marka waxa garaanta waxa weyaan meesha wax ka hadlaysanta oo shacabka inaan u sheegaan doonaya wax weyaan haddii uuna khilaaf imaanin khilaaf hadduusan imaanin siyaasadeed farsamo ahaan muddo ka yar ayaa xulitaankan lagu soo qaban karaa yacni doorasho ma ahan doorashadu waa la yaqaan adduunka nidaam u yaal baa jira waa lagu soo qaban karaa ra-iisul wasaarihii madaxweynihii khilaafa ka dhexeeya doorashadiina already waa lasoo bandhigay liiskii taas saameyn intay ku leen kartaa ilaan hadda doorka ugu weyn maamul goboleeda iyagaa iska leh sida wanaagsan ayaa noogu rajeynaynaa waxaad weydiinaysa waa waxay shacabka ogyihiin oo ay ka baqayaan haddii khilaaf yimaado dalka naga burburo maxaa imaanaya taa waa cabsi la wada qaba su-aashaad weydiinaysa laakiin waxay doonayaan ayagu wax cusub inaan u sheegno oo ah haddii lagu socdo farsamada hadda sida lagu heshiiyey lana boobsiiyo oo dee cid walbaba ay isqabato nabadii nolol iyo labada maamul oo la socota gruubkan kale iyo labada maamul oo la socota haddii cid walba ay iskontaroosho waa la qaban karaa waqtigaas muddadaas ayaa lagu qaban karaa waxaan siinayaa garyaqaan sare doctor mukhtaar nuur abuukar oo isagana dooda nagula jira arrintan doorashada markii 40 cisho ay soo baxday kadib waxaa jirtay hanjabaadyo badan oo iyo warqado badan ay soo saareen beesha caalamka oo maraykanka uu qeyb ka yahay maraykanka waxaa
sheegay inuu cun qabteen ku soo rigi doono hoggaamiyaasha Soomaalida hadii muddada 40 cisho ah ay qabsadeen doorashada golaha shacabka ku soo gaadhay ay dhici weeyso arintaas kaalin intee ku yeelan kartaa in doorashada golaha shacabka ay waqtigeeda ku soo gabagabowdo qays baa maadsan tahay wa salaamiya saaxiibaday professor Talha ustaad riqan wa dhammaantiin wa salaamiya bulshada Soomaalida daawanaya meel go'dan qays walaal horta waxa la rabaa xaqiiqda inaan u gudagalno oo waxa la isku haysto horta ee masuurtoobi kartaa gaari aan lagu lahayn hadaan aan lugaan ku xireyna waa socodsiineyna ee wax shaqeynaya ma aha aniga fikir ahaan iyo ra'yiga hadaan fiiriyo 206 kasoo qaad xildhibaan ayaa hadda la filayaa inay doorasho ay galaan oo aadaan oo min 101 haddii dhammaantooda la isku daro waxay noqonaysaa 206 erga ah oo midan 40 cisho gudaheeda 206 may qara ilaa 10 amal waxba soo maray hadda soo magacaabay saxan inta ka horaysa sheegaysa hadaan ka jirno aan hadda aan leeyahay 206 ayaan is leenahay oo aan filaneynaa inay xilbanaano ahaan isku soo sharaxaan min ergo 101 waxay noqonaysaa 26206 ergo 40 cisho gudaheeda maskax ahaan iyo aqal ahaan xataa uma maleynayo inay suurtoobi doonto mise suurtagal noqonayso waayo in ergada kaliya waxay tahay xulisteeda waxay noqonaysaa in waqti ay qaadanaysaa waxaan wax muddo laga shaqeynay waay arinkan kale oo rabaa hadii rabaa in goodwill loo galo wax laga hadlay waxay tahay oo intaan muddo gaarsiisay in soo baxaan teamkayga ama soo baxaan opposite way taas way cilad wax meesha taalo hadda laakiin cadaadiskan hadii imaaday ka warran oo meesha caalamka la xiriirtay in ay doorashada muddadaas ay ku qabtaan maadaama iyaga go'aankaasi ay gaaraan taas ma fududeyn kartaa islaadahay mise waxay keenin kartaa inay dib u dhac ku yimaado mar walba dib u dhac ay imaanay waayo hadda Mareykanka iyo caalamka haddee pressure saaraan pressure wax ay saaraan inay wax qabsoomaan nimankan hadda meesha joogno isku dayaa inay wax qabsoomaan wixina haddii se qabsoomeen waa la wada arkayaan laakiin ma suurtoobeysa inay qabsoonto caalamkan waxay leeyihiin waa qasab in la qabto dib u dhac meesha uu imaanaya oo obvious way caqabada nooca ayaa kuu muuqda is leedahay oo la xiriirta in arrin doorashada aysan ku qabsoomi karin muddadaas 40 cisho maxaad sheegi kartaa ma khilaafka hadda ra'iisul wasaaraha madaxweynaha ka dhexeeya taas ma qayb ka noqon karta mise madaxda maamulgoodada naftirkooda ayaa mararka qaar qayb ku lahaan kara arrintan dib u dhaca doorashada xaggee u sababeynaysa adiga dadku waxay ka raadinayaan meeshii ergada iyo dadkii jifooyinkooda ay raadsan lahaayeen dadku waxay hadda aadayaan maamul goboleedyada nin kastoo maamul goboleed wuxuu leeyahay asaa qasab asaga meesha ergada rabo inuu soo qanciyo maamul goboleedyada ayaa wato rabaan inay erga sharaxaan baliis ay wataan rabaan inay soo saartaan ergadana oo qabiilka wax dooran aan ka mid ahaynbo ay rabaan inay dhaafsiiyaan qabiilkan wuxuu wataa dad uu wataa maamul goboleedyadana dad ay wataan nimanka madaxtooyadana dad ay wataan obvious uu imaanaysaa delayd uu imaanayaa meeshaan xaqiiqda aan ka hadalno wax loo socdo waxay tahay aan soo noqdo markaan soo noqonay team aan helo cod inaan kusoo noqdaan rabaa see kusoo helo inaan soo saartaa yaaqaadaamarkaeedeed waxaa qaadaysa mas-uuliyaddan yaa sababoy marka horeba marka hore waxaa sabab sideeda sharciga haddaad fiirisid 91 qodobka dastuurka ah waxaa lagu leeyahay madaxweynaha 4 uu leeyahay intuusan ka dhammaan waa qasab inuu dalka doorasho geeya haduusan doorasho gelinin mas-uuliyaddeeda asaa qaaday wax alla wixii halaaba dalka halaaba laakiin doorashada hadda marka lasoo tagay muddo farasigaas hadda aad sheegtay halka sano ah oo waqtigii uu ka dhammaaday madaxweynaha hadda waxaa doorashada wakiil uga dalka ra'iisul wasaaraha xukuumadda maxamed xuseen roob ayaa wakiil uga maamul goboleed in waajib ah arrintaas iyaguna saaran soo culayska ugu badan hadhow kuma dhici karto arrintan la xiriirta haddii doorashada dib u dhac uu ku yimaado golaha shacabka mar kale ra'iisul wasaarihii waxaa loo dhiibay digsi karkaraya dhexda laga gelshay sababtoo ah senerio wuxuu kasoo dhasoo cusub oo murdhow la magacaabay iyo senerio taagan senerio-dan yaa abuur weeye si kastoo haduu u dadaal xataa isku day inuu sameeyo muddadan la qabsada 40 cisho ma suurtoobeyso marna ma imaanayso taas waxaa sii dheer isqabsiga iyo khilaafaadka imaanaya haduaad aragtaa 3 xildhibaan oo problemkeedu inta muddo uu qaatay kii hadda aan kaaga soo warmo mahad guuleed carab ciise is haysteen yasiin furey professor jawaari idris ergooyin badan ayaa taagan weli ay leeyihin calaamadaa taagan anagoo banaanka taagana dadka la sameeyey 206 maxaa ka imaanaya oo rabaan dadkan inay wax soo saartaan muddo ay soconaysaa waxaan sida la moodaya ma aha mana suurtoobeyso waxaa laleeyahay arrinta la xiriirta doorashada iyo caqabadaha ku hareeraysan waxyaaba badanaa dabcan doorashada caqabad ku ah khilaafkan hadda ra'iisul wasaaraha madaxweynaha ka dhexeeya qeybu ka yahay
madaxda maamul goboleed naftirkooda qaarkood oo lagu eedeynayo inay danaha siyaasadeed kuraasta qaarkood inay iyaga naftirkooda ay kala yihiin ay qayb tahay. Hadda waxaa la leeyahay markay soo baxday hanjabaadda beesha caalamka gaar ahaan Mareykanka inay si degdeg doorasho lagu bilaabay in durbaba ay bilaabeen in dhammaan la soo fasaxa kuraastii maartay golaha shacabka magaalooyinka qaarkood in la soo fasaxo. saameyn intee le'eg ayay arrintan hogaamiyaasha Soomaalida ku yeelan kartaa hanjabaadahan mararka qaar ka yimaada beesha caalamka oo iyaguna leeyahay Soomaaliya mararka qaar lugaha hayaan mararka qaar leh iyagaaba furo waa oo maamulo? Qays, waa su-aal runtii meesha ku jirto, laakiin aniga aragtidayda hawsha inay hadda u degdegaan cabsi baa ka keenaysa aniga ma aaminsani oo soomaalidu laakiin waa lucag jugleysa macnuqbateena linsaara layidhi noocee ahaato haade ma maqli jirtay sideedaba yacni qof oo adiga aad isleedahay waxaan ku cabsi geli ma gartay yacni inay isaga geesinimo ka sii qaado ma gartay. Aniga Mareykanka siyaasadda uu ka leeyahay Soomaaliya doorasho hala qabto waa ka weyn tahay ma gartay. Aniga dalkan shalay iyo daraad ma aha waddan la soo onkay ka yimid ma aragtay meela aanan ka imaanin adduunyada. Soomaaliya waa dal tabarteeda iska yaraato xor ah siyaada wataniya ama suverenity leh adduunyadana adduunka meesha layskugu tago ayaa calankeeda u suran oo Umamul Mutaxida ah ama United Nationka. Waxay u madax bannaan tahay dowladnimadeeda, dowladna dowlad kale uma maamusho ma gartay. Laakiin waxyaabo waxaa jira oo adduunka ka wada dhexeeya oo in laysku ixtiraamo oo in laysku maartay xaq dhowro ay mudan tahay. Mareykan waa dowlad dowladaha waaweyn ka tirsan, codka vetooda leh, dowlada kale oo iyada la mid ah oo codka vetoodana la leh super powerna ka tirsan ayaa adduunka jooga. Marka horta Soomaaliya dadka qaar inay u fakaraan inay ka tirsan tahay state oo ay ka tirsan oo maartay ama Mareykan hoostaga, aniga maskaxdaasi xoogaa ma qabo. Dadka sidaa Mareykan baa yiri lasoo boodayo, waxaa laga yaabaa Mareykan qawda maqashi wacnaha u qaban inay tahay mgartwaxaa ku dhiirada waxaa waaye danta ayaa wada meeshaan annaga hal qodob baa yaalla oo aan waxaanu dhan annaga baarlamaanka markii uu ka fakarayay ee uu lahaa ama dastuuriyan ay noo qoran tahay haddii dowladda ee hadda jirta ee la waayo dowlad bedasha waqtiga loogu talagalay hawsha waxaa caretaker sii noqonaysa ama xilgaarsii ay sii ahaanayaan baarlamaanka hadda jiro, xukuumadda hadda jirto, iyo madaxweynaha hadda jiro oo laysku yiraahdo hay-adaha dastuuriga. Waa ifaham soo ma? Marka kullama adiga aad ragaadka aad isku sii fogaysid ninkii xujo keena ya waxaa la usii arkayaa waqtiga uun usii dheeraanayo. Dowladda ha naga tagto laleeyahay, madaxweynaha naga tago laleeyahay, baarlamaanka naga tag laleeyahay, waa uun nin maartay isaga usii seeta dheeraynaya unbaa uu noqonayaa mooyaane nin isaga ee maartay inay meesha hawshaasi dhaqso loo aado. Hadday marka doorashada ay mar walba ay dib u dhac uu ku yimaado, madaxdan way sii fadhinaya meesha ilaa qof bedele laga keeno xitaa farmaajo. Ninkii ratigii buubaalka ahaa maartay ninkii la saaray muxuu dhihi jiray ee la sheegi jiray sidaan rabay haddaan helay ma gartay. Aniga dowladda sida idinka aad u kala fasirtaan annaga nooma aha dastuuriyan. Idinka waxaad tiraahdaan madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday, baarlamaanka waqtigiisa dhammaaday, iyo xukuumadda xilgaarsiinta. Meeshaan hal dowlad oo hal bari ah oo hal jismi ah oona ugu sarreysa awooddeedan ay tahay baarlamaanka, dowladdana ay tahay dowlad parliamentarian oo aanan ahayn presidential oo madaxweyne boballaare oo shacabiga soo doortay ahayn, iyo prime ministerial oo sida Ethiopia oo kale oo awoodda prime ministerka ma garta oo isaga uu leeyahay oo inta kale ceremonial ay yihiin ma aha. Haddii sharciga la ilaalinayo
لكن waxa soo dhan marka la isku soo wada duuduba oo dhan waxa maanta awooda gacanta ay ugu jirtaa maamul goboleedyada way fahamsoo ma oo dadka shaqada fulinaya ee ah dadka hadana ku heshiyay waliba wadar ogol wax la yiraahdo consensus mid kamid ah haduu maanta isaga uu carqaladeeyo way carqaladeysan tahay maanta doorashada waayo hadii aan soo gudbinin mid kamid ah shanta maamul goboleed wax dhaqaaqay ma dib ay u dhicisaa haduu sanad iska haysto beeqa sagaal bilood waxa haysteen laba maamul goboleed ba ayaa la sugayay sooma inay soo dhameystiraan guddiyada haday ayaga maamul goboleedyada horta marka ugu horeyso xataa yacni wuxuu ka yahay garwadeyn unbuu ka yahay ra-iisul wasaaraha maaha ninka isaga dadka soo xulaya maaha ninka isaga guddiyada maartay uu isaga keenayo maaha maaha ninka isaga doorashada ee maartay uu isaga faraha la gelayo laakiin wuxuu u yahay shir guddoon ya marka hawsha dadka iska leh waa maamul goboleedyada waa dadka hadday wax toosiyaan wax toosa hadday wax ku dhiilaana wax laabayo marka xukuumadda soomaa waa wada ama xukuumadda ama baarlamaanka ama madaxweynuhu waa xilgaarsiyeyaal wax la yiraahdo ma jirto qoladaas xilgaarsiin ah hal dowladeed hal dowlad oo la isku yiraahdo dowladda federaalka dastuurkeenna wuxuu qorayaa dowladda hadda jirta afar sano inaad xilka ahaan kartaan haddii baarlamaanku u yahay xukuumadda iyo weliba madaxweynaha afarta sano waa dhammaatay sidee marka loo dhihi karin afarta sano hadday dhammaatay waxaa ku yaalla qodob dhahay oo 17 Septemberna ay wada saxiixeen dowladdan waxaa bedelaysa baarlamaankan waxaa bedelaya baarlamaan lasoo doortay madaxweynahan waxaa bedelaya madaxweyne lasoo doortay xukuumaddana sidoo kale adiga xukuumadda horta yaa ugu baawar yar markaad fiirisid saddexda awoodood xukuumadda ugu baawaday marka ayada ugu baawar yar ma garta ya waa fulintii ha waa baarmaya markaan ku sheegdo baarlamaanka horta ayaa madaxweynaha keenaysa madaxweynaha ayaa keenaya xukuumadda oo ra-iisul wasaaraha waxaa magacaabaya madaxweynaha marka sidee ninkii isaga la magacaabay oo baarlamaankii kalsoonida siiyey oo dhammaan isaga uga awood badnaanaya oo uga dambaynaya oo inta kalena ay suuqa ku gelayaan ya mana noo qorna meel ayad ay waafaqsan tahayna ma jirto sharciga yaalla iyo waxa lagu heshiiyeyna way cad yihiin muran kama taagna laakiin idaacadaha unbaa babedela hadba waxay rabaan dadka ugu fasira ma arta labada kun 2020 la maraya dowladdii horena 2017 ahayd doorasho marka la doortay haddii hadda doorashada ay sii dheeraato oo tusaale amaba bishii lixaad ama bishii shanaad ay gaarto sanadka dambe ay gaarto ma waxaad leedahay dowladdaas way sii joogaysaa iyada ayaa waddanka sharci ah oo madax u ah dabcan ilaa dowlad sharci ay lasoo doorto madaxweyne lasoo doorto baarlamaan lasoo doorto ma iska tegayaan waddanka marka ma amin soo ma qabsada la leeyahay mise americaan hoo adiga annaga waa waxba waa qabsan weynayn maarata maxamiyadna geli baan leenahay gaabka wax laga cararay waa taa waana midda ay ka gaashaamatay ee dowladdan hadda ay ku taagan tahay ayaa taas a faa'iidada ay leedahay maaha eegin qof naceeb iyo qofka xumayn iyo hebel baan nacay iyo hebel meeshuu ku daahay iyo ka tag meesha dowladnimada way wax laga hadlayo hadday dowladdu meesha ay ka baxdo idminis bimacna waxa waaye dalkan ma aha waay marka doorashadii labada isku mixirna iskuma dowladnimada iyo isku mixirna doorashada isku mixirna laakiin waa isku xiran yihiino waa in wixii sharci ay dowladdan bedeli lahaa waa in la fuliyaa hadday doorashadu ayaga mar waliba dib ay u dhigaan macnaheedu maaha annaga ha laga tago oo meeshaan waardiyaab haddaa guri adiga aad ku dhaafatid saacaddii adiga aad tiri waa ku imaanaya ee furaha iihay haddii adiga uu ku waayo gurigaaga hadduu iskaga tago ka unay alaabtaada la daldasho ya wuxuu ku sheeganaya wuxuu dhahay adaa iga soo daahay ya no waa inuu kugu simaa oo furihii uu gacantaada u saaro waa hadduu nin yaqaano ammaanada micnaheeda ya laakiin dadka hadda ma garanayo annaga wax dhigan oo sharciyeysan oo lagu heshiiyey oo ummad soomaaliyeed iyo walaa maamul goboleedna ee kulay ka markhaati yihiin oo 17 Septemberna ay ku caddahay dastuuriyan ay u qoran tahay ayaa meesha yaalla maaha wax aan munaashaqa iyo nooga furan iyo dood ya way brofesor waa maadsan tahay garyaqaan sare doctor mukhtaar nuur siiraya doctor mukhtaar hadalka brofesorka dabcan waa dhegeysanaysay sharcigan waxba ka taqaanaa dowladda hadda jirta brofesorka wuxuu leeyahay haddii muddadeed xitaa u dhammaaday ilaa dowlad kale lasoo doorto iyagaa joogaya xitaa hadday doorashada waqtigeeda u dheeraado adna mardho waxaa ka dhawaajisay ayd waxyaabaha caqabada ama sababta doorashada waxyaabadii u keenay waxaa waaye in muddaxileedkii madaxweynaha ama waqtigii u dhammaaday xataa intaasi ay caqabad ku tahay ama qeyb ay tahay arrintaas maxaa kaaga baxay qays waa mahadsan tahay sidoo kale ustaadka aada u mahadsan yahay annaga wax walbo aan dhiganay aan ku heshiinay dastuurkaas uu ku qoray dastuurkaas wixii ka baxsan waa fuqul qaanuun dastuurkana asaa isfasiraayo si cadu u sheegaya shuruucday qoran yihiin way dhigayhiin heshiis kasta la galo waxaa ka weyn dastuurka midka yaallo heshiiska dastuurka wuxuu dhigaya wuxuu leeyahay madaxweynaha muddaxileedkiisa waa afar sano
oo ka bilaabta maanta la dhaariyo wixii ka dambeeyo dalku wuxuu aadayaa doorasho marka ay soo jeediyaan golaha shacabka marka ay soo jeediyaan golaha fulinta marka ay soo jeediyaan golaha garsoorka waa walba waxa weeyaan laakiin xukuumadda madaxweynaha magacaabay sayid iyadana ay u noqotay madaxweynaha madaxweynaha u dhacaya madaxweynaha xumo magacaabay madaxweynaha baarlamaanka dhalay baarlamaanka markuu dhalay baarlamaanka madaxweynaha hal jaanis uu leeyahay halka jaanis uu xitaa markuu ra'iisul wasaaraha uu soo xulnaa uu leeyahay ninkaana ay la shaqeynay baarlamaanku anigu way dhaarsanay ninkaana bal ka soo shaqeysta baarlamaanka deer way diidayaan haddii rawi aan saxinayaan haddii ogolaadaan ku raacaan inuu ninka waajibaadkiisa gudan karo uu codeynaya way codeeyeen baarlamaanka sida ra'iisul wasaaraha oo loo dhaariyay madaxweynaha loogu sameeyay asan ra'iisul wasaaraha xilka uu la wareegaya qodobka 103 wuxuu ku leeyahay dalkii baarlamaanka ha noqdo golaha madaxweynaha ha noqdo waxay aadayaan u dareerayaan waxa la yiraahdo doorasho dalkan waxaa la wareegaya golaha wasiirada xukuumadda xilgaarsiinta ayaga ugu sarayaan waajibaadkooda gudanayaan shaqadooda waajibkooda waxay tahay inay dalka ka samata bixiyaan gaarsiiyaan doorasho maalinta 4 sano dhammaato wax dikreeta la saxiixi kara ma jiro wax magacaabisa madaxweynaha uu qaban kara ma jiro waxaasoo dhan hawshaas wuxuu ku soo wareegaysaa oo tembarer ahaynaya xukuumadda xilgaarsiinta uu hogaaminayo golaha wasiirada maamul goboleedyada sidooda soo haray maamul goboleedyada wax ee ka hadlaya heshiis oo sebtembar lagu heshiiyey waay heshiiska waxaa ka weyn dastuurka dastuurka fiir qodob 103 uu cad yahay si kaliir u sheegayaa uu leeyahay dalka waxaa la wareegaya haynaya xilgaarsiin sameynaya xukuumadda xilgaarsiinta oo ah golaha wasiirada golaha wasiirada waxaa laga rabaa waajibaadkooda inay samato bixiyaan bil gudaheeda ee dalka ku gaarsiiyaan ma sheegay muddo dheer dalka galaya gaab weyn gaabku waa wax laga hadlay gaab hadduu qornaala waxaa la dhihilay haddii madaxweynaha wax ku dhaco baarlamaanka aa la wareegay guddoomiyaha baarlamaanka qabanaya otomaatiga sidii professorka ustaag oo kusii madaxweyne u noqday madaxweynehu u maqnaay xogeenka u maqnaay asaa noqday kusii madaxweyne maxaa siinay waqtigooda dhamaan laakiin markaas maya asoo shaqeynaya laakiin waxaan sheegaya dastuurkaas siinayo uu leeyahay yaa wadanka u sareynaya qaaday alla fasiraada dastuurkaan ka hadlaya ani keliya iyo shuruuc baan ka hadlaya laakiin haddii waqtigii doorashadii ay fogaato oo 4 sanana madaxweynaha ee dhamaato ma waxaa meesha rabo inaad ka jeebto waxa waaye firaaqadaas sidee laga yeelayaa firaaqadaas xukuumadda xilgaarsiinta haynayso golaha wasiirada haynayo ayagaa maamulayaan dalka xukuumadda naftirkeeda soo ma dhacayso ma dhacayso soo magacaabay maya xukuumadda ma dhacayso xukuumadda ilaa xukuumad kale ka timaado iyadaa wadayso iyadaa haynayso waxay kaga duwan tahay marka madaxweynihii baarlamaanka muxuu kaga duwan yahay xukuumadda ilaa iyaga saddex labadoodaba iyagaa dhalay waxay kaga duwan tahay xukuumadda xilgaarsiinta dastuurka wuxuu leeyahay dastuurka ma dhihin xukuumadda 4 sano haysataa dastuurka ma dhihin xukuumadda 4 sano haysataa laakiin madaxweynaha waxaa la yidhi 4 sano golaha shacabkan waxaa la yidhi 4 sano labadooda muddaa loo qabtay xukuumadda laakiin waxaa la yidhi waxay la wareegaysaa xilgaarsiin aadaysaa 103 dastuurka ayagaa aadaya professor shaafican siin doona laakiin dalxaa gacanta taagaya professor ku celbur doctor cilmi doctor mukhtaar arrintiisa doctor mukhtaar waxa waaye horta annaga wax cusub oo hadda aan alifayno maaha wax waliban waana qoran yihiin waana la soo maray waana lagu soo dhaqmay anaga horta madaxweyne oo ra-iisul wasaare xil ku wareejiyey weli mana soo marin taariikhda waa faham soo maa walaa madaxweyne cabdiqaasim baanan ku wareejinin ra-iisul wasaarihiisii xilligaasi maaragtay professorkeeni geeriyoonayay cali khaliif galeer walaa cabdullaahi yuusuf baanan ku wareejinin nuurcadde ama maaragtay walaa madaxweyne sheekh shariif baanan ku wareejinin cumar cabdirashiid ama cabdiweli ibraahim gaas walaa madaxweyne maaragtay xasan sheekh ya ayaanan ku wareejinin ra-iisul wasaarihiisii asiga ugu dambeeyo cumar cabdirashiid yusi mar allaale markii meesha ra-iis madaxweyne hadduu meesha uu ka baxo automatically xukuumadda way dhacaysaa isweydiin maba leh xataa masweyne baarlamaan adaannay annaga ma garta ya madaxweynihii markaasi loo baahdo oo waddanka markaasi bedelo ayaa xukuumad soo dhisaya ma garta laakiin caretakers bay sii noqonayaano inta xukuumadda kale laga soo dhisayo wasiir oo ku meel gaar ah wax ku meel gaar ah wax ku meel gaar ah way noqonayaan fiiri markii matalan aan ka soo qaadno
وأبلع عرقلة ذي تي ما أردت من الحين عبد القاسم مدي عبد الله يوسف مرحوم كالله ونحرسته دولة داسي مركو إس عزيلي مدحوين عبد الله يوسف نور عدن من نقطين نور عدن هرو قصي صعدي مقرت عبد الله يوسف ضرب قلي جيبوتي بان لو ير أنت أنكت جايننا وحاسية هاي حلك شق هذا المدوبة هاي أنا قدوم كفاية سكوات بعد آه مركا عن أن أنا جيبوتي تغني شق شريف أنصوت دورة نينة مددي أسعد لسيء ونير أو ديرات حل سنة ويا أو ديرات أي لوج دري حكومة ما أرتي إيو مدحوينها مدن الشيخ شريف ماشي الشيخ شريف أنتوا إسكس على يري عمر عبد الرشيد نوما وسين جوجن وايفهم سما ولا ما تهين أذى الشيخ شريف وأذى البرلمان كقول قلا حكومة عمر عبد الرشيد الشقينيس مركز ترى سوكلا أي نقطتين مدن حسن الشيخ مركز أو مدحوينه نهار أسيجنا أو يمدن تضرب بلاد أي برلمان ك أو حتى أنا الباب ده لسكون أفتى أو مظل أي شقينيس مدحوين حس الشيخ هبين دبل دورنا عاود دادو دلعسينا جنانا أتسيقا قود دلعسي أيام مانت اللي بسن لما نقليهم بول باتاي وقت يسن وادعي تدو بلوت كورو دعي وح آنا نهوري لو أركن هتالي لب الله بايو ميلي أنا أي سارن تاي من نقان هشيز بايا لا هشيز كاسي وحك الدوان إيو نقن كي أنا آن هوري نقو سو دق ميلين وحك بدلن حدي أي جيران أو وح حد السعودو مددا dheeratay le iska sii dhe hal sano waxay gaartay tii shab sharif ay gaartay todoba bilood tii shab sharif ay gaartay madaxweyne iska socod baarlamaan oo iska socod xukuumada noo joogayso seen loo sheegaya saas ya geedka waxa salka u ah waa jiridka sooma jiridkan waa baarlamaanka dhumucdana ma artay waa madaxweynaha way oo uu ku taagan yahay inta kale waa hadfaha waa laamanka laamanka ya harayo jiridkan waa siiba geedna waa itagnana aqal shaqeynaya miya inta ka iimaana kaas way way waa taas ay la mid tahay maxaa jiridkan goynayna waxa way laamanka noo taagnana waxa dadka waxa san tahay shaafiic yusuf umar siinaya waa maqliisay dooda gariiqan sare dr muqtar iyo professor ka dhixisay arintan la xiriirta waxyaabaha caqabada ku ah doorashada oo hadda ku gudaman oo leeyahay mararka qaar waxa aad looga hadlaa madaxweynaha loo saariya inuu qayb ka yahay khilaafka doorashada ama waxyaabaha dib u dhacay inay keento ra-iisul wasaaraha tirkiisa waa la eedeynayaa mararka qaar mudug musharixiinta way eedeynayaan maamul goboleedyada iyagoo qayb ka yihiin inay doorashada dib u dhac uu ku yimaado dooda maxaa kaaga baxay la xiriirta arrintan waad mahadsan tahay intaan taa ka jawaabin su-aashii hore oo maraykanka aheyd waxbaa ka yara maqan faragelinta horta oo si kastoo mucaarad u nahay waxaa jirta waxaan ka wada simannaa in mucaarad waana faragelinta uu ku sameeyey horta soomaaliya waxay ahayd khalad waayo maraykanka doorashadiisii ilaa dagaal bay gaadhay annagu waxba kama naan dhihin abay oo si dimuqraadiya loo soo doortay ka horimaaday wuu taageeran laakiin annaga ma taageerqof wax ku siinay inuu ku maamulo aan dhammeeyo bacdigeed hadal lis shacbaan dhegaysanaya waxaan ku yidhi maraykanka arrinti su-aasha aad weydiinaysa aheyd oo inuu waqtigaa yidhaahday waxaa ka horreeyey last year beesha caalamka o dhan waxay tiri 24 haddii la gaadho waanu joojinaynaa manaysan joojinin bikaas awood uma leh sus annagu waxaana dal siyaada leh okay marka waa inaan shacabku wada sheegay waxyaala qaar wuxuu ugu dhiiraday inaan ka jawaabaan rabay waadna waadna weydiisay dabcan wuxuu ugu dhiiraday khilaafka noo dhexeeya ayay ka faa'iidaystay marka aan kusoo noqda tii aan daawaday cc ayuu taageeray wuxuu oo afgembi ku yimaaday mursina waa la xidho waad ogeed inuusan dimuqraadiya ku socon shacabku waa inay fahmaan interestigiisa uu socdaa soomaaliyana inay burburto ayuu maraykanku ka shaqeeyaa macnaheedu maahan hadduu nala istaagay mucaaradka berina wuxuu la istaagaya muxaafadka anaguna kala qaybinaya okay arrinta su-aasha oo ah farmaajo mas-uul ma ka yahay haa boqolkii boqol mas-uul ka yahay madaxweyne farmaajo ayadoo anoo tixgelinaya labadoodaba xildhibaanka oo weliba astaan qaran iyo isagii jawaari markii la yidhaahdo soomaaliya waddanka hadda uga dambeeya iyo garyaqaanka laakiin xaqiiqa ahaan waxaa jirta madaxweyne farmaajo wuu ka duwanaa labadii madax hore qodobkaas 26 bishii sebtembar mise december 2020 waa sax waxay sameeyeen in firaaq dastuur uusan imaanin laakiin madaxweyne xasan 7 bilood ka hor ayadoon waqti ugu dhammaanin baa la sameeyey ayaa lagu daray laakiin madaxweyne farmaajo ma uusan u diyaar garoobin meesha la dhahay halkaasa wanaagsan looma diyaar garoobin in la yidhaahdo waxa dhow 8 february no 7 todobada september ba february baa dhow lama dhihin oo wax laguma darin number 2 umuusan diyaar garoobin number 2 waxa weeyaan waxaa ka dhashay
عقبت جارتي دلكي إنه دجال جلا وواد وجد بدال قرني وحي يعني سيدي اللي قلت هاجيري يدلكو خطر جلا يو أنا هذا نسق هلا واسع زين لا بكسو عندي لقدومي قدومي برلو عنك مرسل ها هيو بكسو سوماليا ساك وين مركز لبضة إكتو إيو isagoo saaxiibadii sa wax walba u galay markaad eegto markaad miisaamto laana waxaan sheegay waan ku miisaamay waxii dhacay yasiin firiya qadiyadiisi guulad sidoo ku baxay oo waliba dad iska niqaamaro aan green inay qabil beesh yihiin markii la eego sidoo fahad uu garab istaagay markaad eegto yaani muhiimadiisu ma aysan ahayn madaxweyna waa madaxweyna qaran tabaan anuu wana aaminsan sidoo uu yiri waayo ilaa uu madaxweyna kalkii yimaado waa isaga madaxweyna laana xaqiiqada in dadka shacabka ma loo sheegmaa بدحين فرماجة أيام مسؤول كع دبودع دعي هذا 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 لكن حكومة ده كع سماها ما دام رجل الوزراء سووا كيروي هاي بدحينها وكفر بدحبناي هاي هل هل وحن كبر قف كهر هذا كهر ما يجي لكن وريا تو حد واحد جدنا سعر من هذا أوكي وحويان إصلاح هذا استجع مسؤول كع أو لفت جيران سوق إمادة وين وجينو استجع الله هذا لا بس لا بس ساحب استجع أول جيران أنا كوه بقول شغل ما حد دينه هيسا waxaan ku hayaa wax weeyaan inuu yidhi kama qayb galayo lafta gareen waxaan kale ognahay ka qayb galay Soomaa markii telefoonada loo diray ayuu ka qayb galay markuu kaliigi diidi lahaa ma iimaanayo dhihi lahaa waa macquul gal oo orii lahaa doorashada shirka looga hadlay aniga ma iimaanin hadduu dhihi lahaa laakiin wuu ka soo qayb galay Soomaa kadib rajisara ay wada hadlay aan ku wado markaa tan aan lafta gareen markuu ogaaday inaan qorqor lagu qanciyay wax la wada hadlay musharaxiinta Soomaaliya ee beesha caalamka la wada hadlay markii lagu qanciyay ayuu meel ku banaan malay u yimaaday waad arkayse markay is arkayeen isu imaaneen salaantaysa salaameen baad wax ka garanaysa okay taas waa meeshaas aan laakiin waxaan qabaa shakhsi ahaan markaan doodeyno inaan iska doodno ma aheyn xal keen mucaaradkana dan uma aha محافظة الدنو معه إني هذا خلاف دعوة واحد دنو نوجد معه لأنه مريكم كهذا مركو كله يرنا يو إن أنا قوم عارضة نحن والله مريكم بواحية لي مريكم بع هذا سؤال شيء واحد كذي جرتوك هذا جيز تجسي إن سبويلرز كان قبلنا يو بكاسان الصومالي وأنا هاي بدو حين فرماجو وأنا سو وأنا صومالية جفتر سبب بأن الجلينيا أيده واحد سين مقطع واحد ويان واحد ليرادة كاروت دبلما أنا واحد دبلماسي كاروت أنستيك مرة وحلو قول فنيا مرة وحبال وسينيا معرض كلامي تحسوا حقل مان لكن مدحوي اللي فرماجة سدى أي دكتور كلام ما ملوك قبل لا يدرو قارقود أي مسؤول وجيهن خلقك أي يسمونه مسؤولية ده قاضية هم ده وعي وحنا كسر الله بنا يا غريقان دكتور مختار دكتور مختار طبعا أرنت اللي حريت عقبتها هريج دورشده إن بدن وكهذا لنا لكن وحيابها الربع إن لتلمام حواي maxaa hadii jeer dib u dhac u keena doorashada golaha shacabka hadda waxa laga hadlay waa doorashada golaha shacabka waxa ku xigta doorashada gudoomiyaha baarlamaanka ku xigta tii aqalka sare way soo dhamaatay madaxweynaha ku sii xiga waxa la isweydinayaa marka caqabadahan ilaa intay sii socon doonaan maxay tahay waxyaabaha doorashada Soomaaliya mar walba keeni karta muddo marka la qabsado inay dib u dhacaan muddo marka la qabsado dib u dhacaan oo shirar kale la isugu yimaado arintaas dadka in badan ay isweydinayaan haddii aad wax ka tilmaanto maxaa ku muuqda waxyaabaha ugu waaweyn oo hadda hortaagan ee doorashada dalka walaal waa maadsan tahay anaga waxaan rabnaa inaan wax isla fahanno waxaan ahaysano waxaan nahay federaal laakiin anaga uma dhaqanno federaal waxaan u dhaqanaa wax jamhuuriyo oo hoggaan madaxweyne inuu dalka oo dhan asaga uu yahay fulinta iyo sharci dejinta iyo garsoorka isku hayo dastuurku wuxuu dhigay qodobka 9-aad madaxweynaha 17 qodob oo kaliya uu leeyahay meeshaan uu ku qoray awoodiisa هل قلب مثل ما هم يمدحوينا ونهاية وحو مقعابي كرا توس وحو مقعابي كرا كم قرنا مرون بحلو ليه مينا وحو مقعابي كرا توس بحاول جدا مقعابي سيء إنو سمي كرا إنو أدي وزير كان ليه كرا إنو أدي حلوان كان ليه كرا وزير كحكومة دا مقعابي لكن وحان كان ليه هذا كان ليه ستلياش عيدا مضا وكالي ولد العسيم مدحوينا أسا حقو لما ما قولها ما قولها ما فير ميشان حلو ليه مدحوينا وطلياش عيدا مضا قلب كسيدا بس فير يا واحد الشرفات وعلي الثلية سفيرنا سفيرنا حوينها ما لحقوا ملا أرتا جالس أنسهل وعي هاي وضع حوينها قذب كيس عشان هذا حلو ليه أقول دي سواء كان قذب بي وحلو ليه وطلية إذا ما تقول إقل كيس والقوي كي طلية مركل إذا الحال رأى إنه حمق عارف إسلا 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 السيا حلو ليه وحا طلية شو مق عارف حلك قاد قلها وزير ثيريا وحا حلك كقاد أو مق عارف وحد قذب كسي بي محوكير طلية إذا ما تقول لكن السلسين محوله وح حلالك كقاضو مجا عاو قلها وزيره محله دي هواي
madaxweyne asax xilal ka qaadi karo magacaabi karo laakiin waxa la yiri waa taliyaha ciidamada xukuumad walba waxa jira waxa la yiraahdo command in chief command in chief waxa weeye astaanta qaran madaxweyne asax taliyaha ciidamada guud dikreto ugu dambeysa markay soo baxayso xukuumadda ka soo dhamaato golaha shacabka ee soo ansixiyaan shuruucdooda aqalka sare soo maro asaa loo geeyaa wuu saxiixaa garsoorka sidoo kale markii waajibaadkooda soo gutaan nin dil toogasha lagu xukumo ugu dambeey waa loo geeya markhaatiyo ka noqda wuu fiirshaa maxaa qaldan haddii wax qaldiin dib ugu soo ceshaa ha la soo saxo shuruucu sidoo kale markii loo geeyay baarlamaanka aqalka sare iyo golaha shacabka dhammaadaan asaa loo geynayaa wuu fiirinayaa maxaa qaldan maxaa saxsan way saxayiin waajibaadkooda way guteen faafin rasmi ku soo saaraya alor waxa aan rabna annaga waxay tahay inaan ogaano horta federaalka aan qaadana awooddiisa maxay tahay awooddu waxay tahay baarlamentarian waay golaha shacabka ayagaa iska leh inay soo magacaabaan madaxweyne ee siiyaan ra-iisul wasaaraha ayagaa iska leh annaga dowlad waxaan nahay xukuumad baarlamentarian laakiin awoodda meeshaasuu ku qoran yahay rasoor ay waa mahadsan yahay gareyaqaanka doctor muhtaar waa runtiisa waajibaadka madaxweynaha meeshay ku qoran yihiin waajibaadka ra-iisul wasaarahana meeshay ku qoran yihiin waajibaadka guddoomiyaha baarlamaankana meeshay ku qoran yihiin ama xukuumadda uu isticmaal ama uu isticmaal saddexda horta ee dhardhaarood ee dowladdu iyada ay kordhisan tahay waa garsoorka waa xukuumadda waa baarlamaanka riiqaanka wuxuu yiri madaxweynaha taliyaha ciidanka qalabka sida wax kale u dhaafsiisan male yacni naanays maaha mugta baasho ma gartaya waajibaad dastuuri ah oo xaq uu u leeyahay waajibkiisa inuu ciidamada qalabka sida marka laleeyahayna waa militariga waa booliska waa nabad sugidda waa asluubta madaxweynaha awooddaasi inuu asaga ay hoos imaanaysana waxaa daliil u ah ma aragtay ra-iisul wasaare oo calanka ciidanka qalabka sida ku wareejinaya ra-iisul wasaare kale shan jeer baa la eryaa oo saddex maratay ra-iisul wasaare ayaa madaxweyne eryaya ma gartay ya oo haddana keenay uu soo magacaabayo mid oo la wareegay oo calan oo ay leedahay ama xoogga dalka ama nabad sugidda ama booliska iskaba dhaafay ciidankii qalabka sida oo astaantii islabada wadato madaxweyne markuu xilka wareejinayo wuxuu isla wareejinayaa calanka jamhuuriyadda iyo calanka ciidanka qalabka sida halkaasi horta waa baawar annagu qof jeclaysi qof necbaysi aanan ugu abuurnayn mana aha mid shalay ee bilaabatay madaxweyne hortiisa waxaa soo ahaa madaxweyne xasan sheikhe waxaa hortiisa soo ahaa madaxweyne maaragtay xasan sheikhe ma gartay waay fahamsa maasho naasikh iyo mansuukh ma aha ma gartay ya ma aha tii qul yaa ilkaafiruuna laa acbudu maa tacbuduuna maaragtay ama yaay taasi tii horta intum sukaara wamaa hum bisukaara ay ahayd waajibaadka akhri waxba yaanan laystu tusin shacabkan ha maqlee waajibaadka madaxweynaha akhri haddii sadaqada geela meeqa waa hadda kora la yiri mugtaa nin markaasu yuri laa zakaata fi libli geel sadaqa lagama bixiyo uu yiri ninkii diidanaa inuu sadaqada maarata u bixiyo wuxuu yiri wixii ka gadaalay adiga qaado ma gartay hadda garyaqaanka waxa waaya halaha xukuumadda keliya ayuu lamaxaba ka akhriyey laakiin qodobadii ka qiimo badnaa ee ka weynaa ka awood badnaa yaakhi adiga nin waalidkiis ka weyn weliga maaragta adiga ya madaxweynuhu asaa soo magacaabaya baawarkaasi la siinayo maxaa yacni baarlamaanka uu soo magacaabo waaya ra-iisul wasaaraha yuno maxaa madaxweynaha looga sugayaa annaga mani ceremonial maaha madaxweynuhu madaxweynaha wuxuu leeyahay awood madaxweyne oo baarlamaan baa doortay ma gartaya doorasho ku yimid nin magacaabis buu ku yimid ma gartaya labada xataa ee sida ay ayaga ayihiin aniga labadaba maanta way ii siman yihiin waana laba nin oo madax ii noqonaya oo haddii aniga aan xukuumad awooddaas laakin professor meesha kuhaddii maanta madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliya haddii uu maqnaado guddoomiyaha baarlamaanka ayaa qabanaya xilka hadduu guddoomiyaha baarlamaanka u maqnaado guddoomiye ku-xigeenka koowaadaa qabanayo haddii guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka u maqnaado guddoomiye ku-xigeenka labaadaa qabanayo ra-iisul wasaaruhu taagan protocolka waxaa kale guddoomiye ku-xigeenka labaad iskaba dhaafi maartay madaxweyne ya awoodahaas hadda madaxweynaha uu leeyahay sheegaysa haddii afartii sana ay dhamaato soo meesha kama baxayaan waa dad odhan wada baxayno keligiis afarta sana dowladday ka dhamaataa maana shaksi kama dhamaato you know dowladda federaalka ayaa waxaa loo asteeyey min afar sano inay jirto nin keligiisa loo baneeyey inuu waxbuu ku darsan karaa nina kuma darsan kara ma jirto dowladdan loo dheereeyey oo la yiri ilaa gaabkaasi meesha aanu soo gelin dowladda federaalka ayaa wada shaqaynayso shaqada waa la kala qeybiyey ra-iisul wasaare hadda xukuumadda waxaa lagu wareejiyey electionka sibuu u wareejiyey ma isku wareejiyo asaga ya
ما بقى بعنا بحكومة ده مركز هوري بشغل هذا هيد وريجيم حتى وما بعنين يا محل ما أرتب محل لقوم ما غير رئيس الوزراء حسن علي خيري محل لقوم سببي حكومة ده حكومة شيء نمتيا اللي يرد دورش اللي يقرفي ويدي يا you know سيدابا ما أرتب أني هرت نين واحد سيس كله يا وريجين أي سما نين أنا واحد سيس كله موريجين كرا حد أذان هاي مدحوينين واحد وريجيو هيا واحد وريجين أني وريجي واحد وريجين كرا تين ربويا shaqada idaa hadii aniga badan tahay adiga waa ku wareejin kara laakiin nidaam sharci ah isan baa loo maray wareejintii waxa loo maray qaab baa loo maray ma aha madaxweyne kasta inuu ku wareejiyo ma gartay madaxweyne xasan sheekh kuma wareejinin madaxweyne kuma wareejinin umar abdirashid tan kale waxaan ku sheegayaa wuxuu gariiqanka u yiri war dawladii waa weyna mareekanka uu dambeeyay ama moota markii la bedelay safiirka mareekanka iyo warqadaha u geeyay ra'iisul wasaaraha ma u geeyay madaxweynaha u geeyay oo safiirka masar meeqaaf safiiro ayaa laba bilo saddex bilood gudahooda ee wadanka ee dawladii waa weyna tii ingiriiska ku dar ya ma ra'iisul wasaaraha loo geeyay hata sideeba uu ku dhahay ciidanka qalab sida keliya ayaa meel ugu qoran wax kale uu leeyahay mana baawar male